ballanka dadku ay wada galaan ballankaynu ka hadlaynaa maaha waa ballan dad muslimiin ay wada galeen oo aan xalaalna lagu xaaraantiminaynin xaaraanna aan lagu xalaalaynin waa ballan ummadi ay wada gashay oo macnaheedu ay tahay inaan cid lagu dulmiyin laakiin ay tahay in cadaalada lagu sugo oo dadku ay wax wada yeeshaan waana tii Soomaaliland lagu asaasay inkastoo sida ay nagu shaqeynayna wax badani ay khilaafsan yihiin wal ciyaadu billah idan al-imam al-dhahabi wuxuu yiri wa awfu bil ahd ilaahay wuxuu yiri markuu ka warramay ballanka oo la buriyaa inay halis tahay innal ahda kana mas'uula war waxa ku heshiiseen فلية وأوفوا بالعهد سبحان الله إن العهد كان مسؤولا وأيو بلنكو واللي سويدين يا إلهي سبحانه وتعالى مين رميسان كرينا إن ما طلع إلى هذا حربيسة أي نندح وروريجيو ومجعيس لقرنيو وولبا ما مولدينا إنتصوا عيدنا وودن كتشوجا ay dee joogaan in la yiraahdo maanta isagoo hebel oo magaciisa la garanayo ayuu qaliniyo warqad hargeysa gudihiisa sita oo leeyahay yaa ka qayb galaya baarlamaanka soo socda ee runtii Soomaaliya oo taasi ay tahay khilaaf cad oo bayina oo ah kala diris in la kala diro dadku wixii ay ku heshiiyeen laakiin waxa la yaab badan kuwa hay'adaha badan ee wixii masaakiinta iyo maatida laga ururinayay u qaatay mushaharka ee u badsada in ay wali ka jawaabin dadka noocaas ee aynu ka hadlayno